waxaa magaalada muqdisho lagu soo gabagabeeyay shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda sare ee dowladda federaalk soomaaliya ee dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka banaadir golaha wadatashiga qaran ayaa kulankooda waxa ay ugu doodeen ajendayaashii lagu ballansanaa ee aseynta awoodaha ee xerarka dowladda iyo hanaanka federaalismka garsoorka sidoo kale golaha ayaa iska wareystay xaaladda amni ee dalka geedi socodka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale saameynta abaaraha qodobada shirka ka soo baxay waxaa ka mid ah iyadoo la tixraaciyo qodobkii ka soo baxay war murtiyeerkii shirkii saddexaada golaha wadatashiga qaran ee oktoobar soddan kwdeed aadakuankii guluhu waxa ay ka wada hadleen kuna heshiiyeen qodobada soo socda marka laga reebo puntland oo aragtideeda ku aadan qodobadan iyo laba qodob oo kale oo dib u soo gubin doonto xanaanka federaaleynta ee garsoorka guluhu marka laga reebo puntland waxa uu saxiixay heshiis siyaasadeed hanaanka federaalka garsoorka iyadao oo la ysku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ah ee garsoorka astaanta awoodaha heerarka dowladda goluhu marka laga reebo puntland waxa uu isku raacay saxiixayna heshiis siyaasadeed asteynta awoodaha heerka dowladda kuwaas oo kale ah awoodaha u gaarka ah heer federaal kuwa u gaarka ah heer dowlad dhexe ama dowlad gobolleedyada iyo kuwa kale e ay wadaagaan sugidda amniga iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada wax loogu yaro godaha wadatashiga qaran waxa uu mar kale u bogaadiyay gulaha istabajooga ah ee ay gaareen ciidanka qalabka sida oo ka hashanaya shacabka soomaaliyeed oo guud ahaan dalka laga ciribtirayo khawaariijta sida ku qoran warsaxaafadeedkan gulaha waxa uu si gaar ah u bogaadinayaa shacabka iyo sidoo kale hiirshabeelle iyo galmudug oo guulo waaweynna kasoo hoyiyey la dagaalanka al-shabaab kula waxa uu sidoo kale u bogaadiyey dadaalada iyo sidoo kale diyaargarowga ka socda maamulada koonfur galbeed iyo jubbaland ee ku aadan la dagaalanka al-shabaab guluhu waxauu mar kale isla qaatay in ciritirka al-shabaab la dardargeliyo iskuna dubarido dadaalada kala duwan ee ka socda qeybaha kala duwan ee dalka guluhu wuxuu isla gartay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya dhamaystirka heshiiskii qaabdhismeedka amniga qaranka ee abril k kahor toank janaayo si shirka xiga ee golaha wadatashi qaran ou guddigaasi ugu soo gudiiyo talooyin iyo sidoo kale warbixin dhamaystiran dimuqraadiyinta iyo sidoo kale doorashooyinka guluhu wuxuu isla qaatay in u magacaabo guddi farsamo ka hor tobanka janaar sadexda si guddigaasi uuusoo diyaariyo talooyin la xiriira sidii dalka loogu dhaqan gelin lahaa doorashooyin halberg caalamiga leh guluhu waxa uu ka tacsiyeynaya kana xunyahay dhacdadii gacanka hadalka ahayd ee ka dhacday magaalada baydhabo taariikhdu markay ahayd desembar gulu wuxuuu ku adkeynayaa in la ilaaliyo sareynta sharciga kala dambeynta iyo sidoo kale nidaamka dowladnimada gulu waxa uu sidoo kale uu adkeynayaa in la ilaaliyo xuquuqda dastuuriga ah muwaadiniinta soomaaliyeed iyo sidoo kale xuriyaddiisa gulu waxa uu ku baaqayaa in lagu dhammeeyo wixii tabashooyin ah ee jira shirka lagu madalsan yahay shanta bishii janari oo ay sii wada jira ay ugu baaqeen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamanka federaalk soomaaliya iyo madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya kafarxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto ablikethonka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal korka khadmad la'aanta ee tri free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hwlfudaydiyaaaga maaliyaeed